بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما مقشي qaabka madaxweynaha Iran loogu soo dhaweeyay Pakistan iyo hadalku ka sheegay meesha hadal aad u weyn yarkeena iyo weynkeena waayeelkeena iyo caruurteena Israa'iil iyo Mareykan uma aysan naxariisteen sida reer Gaza ay ku sameeyeen inay ku sameyn lahaayeen hadii almuhim arintaas isu taagi doonaa iyo qaabka soo dhaweynta u dhacday guud ahaan khilaaf marka uu soo galo dad dhaxdooda maya waxaan ula jeedaa guul darada dheh nacam guul darada waxay keentaa khilaaf Israa'iil dhaxdooda hadda xisbigii Netanyahu wuxuu taagan yahay macnaha xisbigii Likud oo ka baxayaaba waa xisbigii ugu weynaa ee waligiisa oo ka tirsanaa almuhim arintan waa isu taageynaa shalay waxaa jiray akhbaar aan ka reebnay akhbaartii ugu dambeysay aan ka hadlay oo ahaa taanaan kaamilayna maanta insha Allah taala ninkii pilotka ahaa ee Mareykanka diyaaradda laga soo riday oo jinni iyo balaayo inuu arkay sheegay waa isu taageynaa waxaan ku bilaabaynaa New York Post hadalkii ay xalay qortay guud ahaan arrimahan ka hadli doono marka New York Post aan u imaano waxay leedahay horta sawirkaasi soo qaadatay oo aad ku arkayso Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iran oo lacag sida u tirinaya faraxsanna waxay leedahay يعني madaxiisa aad u weynaysay jirkiisa ma yareysay geesahan waxay ka dhigtay qalabka warshadaha shidaalka soo saara waxay leedahay Iran ayaa waxay helaysaa 10 bilyan oo siisma macnaha hordhaca just macnaha kaliya inay rabto saxiix ay saxiixayso intayna saxiixina helaysaa almuhim waxay leedahay marka abaalmarinta inta laga waa maxay loo abaalmarinayaa waxay isku daraysaa ay leedahay Mareykanka ma ka fiirsadeen lacagahan ay bixinayaan Iran in gaajahaysa ay ka fujinayaan iyo tawa labo in ay u noqonayso Iran waxay hubkeeda ku sii hormariso macna ma ka fiirsadeen wax ay macnaha ogyihiin ma taharto mise iska sameynaan oo kaliya saasay leedahay dhinaca kale aan ugu dubno pilotkii la wareystay ay wareysteen sirdoonka Mareykanka waa diyaaradii F-15 ka ayada laga soo riday Mareykanka wuxuu sheegay waxaan arko yiri diyaarado tiro badan hawada ku jira cirka kor diyaarado wada hal mar waxa iga soo horbaxay yiri marka diyaarado tiro badan oo malay ah ayaga dhan jellyfish ka oo kale yani sidaas uu ku tilmaamaya oo drones ah oo marna kor aadaya marna dhinaca aadaya haddana waxay isu ekaysiinayaan yiri yani si oo wax aan la fahmaynin oo kale isu marba ma yara aadaan marka dhinacan anigana diyaaradii aan wadaa wax inaan macnaha operation u socdaan wax soo duqeeyo marka sa'iida oo socdaan yiri oo horteeda marba gees iga maraayeen mar hortay aadayeen oo aan naxsanahay drones aan u arkaa yiri mar waxaan arkaa inaysan drones ahayn alien ay yihiin wax jinjin oo kale ay yihiin ayaa waxaan arko yiri marka tooskaasi say u joog macnaha intay aadeen iga ordeen yiri macnaha hal mar igu soo kala fireeyeen saan ayuu igu soo socdo marka yani markaan arkay bahash inay gantaal igu soo socdo ay tahay oo kale ayaan anigana diyaaradii ka booday sidaas wuxuu dhicin amal sirdoonku waxay ku tilmaameen yani waxay tahay laba midooda waliba saddex ay leeyihiin laakiin labo mid waxay tahay ninkan in xogaa uu naxay xaalad degdeg intuu la kulmay kadibna wixii maalan inuu u arkay waxaanan jirin inuu arkay iyo in Iran ay system noocaas oo kala sameysatay oo laga yaabo awoodeeda inta hadda la ogyahay inaan ahayn awood badan ay leedahay yani Iran oo waxaan droneskan ay sax yihiin oo kale mid kale ku tilmaameen oo ah baarid ayaan sameynay wayna socotaa baaridda laakiin waxa aan aragnay waa humaag iyo wax adiga isku xirxiran oo kale yani markaasay ku tilmaameen dhaheen maybe alien oo noqon kara camal adiga jin iyo wixii oo noqon kara sida ay dhaheen weeyaan tan halkaasna waa tagaynaa maxaa keenay Netanyahu inuu ku goodiyo xisbigiisa Likud inuu ka baxayo oo waliba uu leeyahay hadii aanan waxa aan doonayo la sameyn aniga farahan ka tagana xisbigaas waana ka tagaya maxaa sabab why wax lagu tilmaamay wax kale ma ahan waa hadalkii shalatay ahaa Mareykanka waan u mahad celinaynaa laakiin waa inaan isku filnaanaa isku filnaanshaana keenay macnaha wuxuu aadi rabaa guul darada ku dhacday
inuu maraykanka saaro wuxuu leeyahay maadaama maraykanka aan ku tiirsannahay hadda gacmo waxba nooguma jiro israa'iiliyiine aniga waxba hay eedina oo kale ilan boqolkiiba 92 maxay israa'iiliinta macnaha ku codeeyeen in iiraan ay guuleysatay oo israa'iil dhulka lagu jeeday laga guuleystay ay codeyn noocaas oo kale soo baxday soo maaha xisbigiisa markuu iskhilaafeen xisbiga dhexdooda iskhilaafay asagaa marka qaybna ay la jirsadeen qaybna way ka soo horjeesteen wuxuu taagan yahay marka bresharka iga qaada ilan ogow marka aad xisbigaada ay kugu soo jeestaan waa dhibaatada ugu weynee yani dowladaha caadiyan ku dhaca hadda tusaalahan ingiriiska ra-iisul wasaarahan inuu iscasilo kii stama kii ka hore inuu iscasilo kii kasii hore inuu iscasilo tii kasii horeysa inuu iscasilo maxaa keenaya badana waa xisbiga dadkii wada socday hadday kala jeestaan khilaafkaasi wuxuu keenaa burbur xataa shacabka tooda dhig jaraha looma sii inta badan marka hore saasaa dhacda almuhim marka asaga hadda saameynta waxa ku haya wax kale ma ahan waa xisbigiisa oo nafta u keena halka u galaya taas ayaa saameyn ku leh okay anuu imaana arrinta xaqiiqatan la yaab kale ee shalay dhacday ilaa ay xalayto socotay maanta ay saxaafadda aad ku hadal hayso waa soo dhaweyntii diirneed ee keliya loo sameeyo qof aad dagaal u dirsatay oo dagaalkii guul ka keenay oo cadowgii dhulka ku soo daray yaa xusuusta India iyo Pakistan markay isdagaaleen oo India gambar gaaban lagu fariisiyay ra-iisul wasaaraha Pakistan ayaa Turkiya casuuntay Turkiya u tagay wuxuu u soo dhaweysay si aan caadi ahayn هذا استقبال أنا عادي يعني قاب كي أسود ويسي مع حرمة لقي يعني عاديا حتى على وقت ما محل قاسي بوخشادا ما دام ستيت فيز أي تهي ملاها خارك هذا لازم أي سنتين يعني إلا جي لكن ترى كذا ويكل بدبتين هذا كان نقول أنا عادي هنا وسوي ديار ذا استعمالين إندي إن معناها وأود داله كده خارب بدن كعيد ما بدن وحول بك بدن حتى نلعب بدن كذا أود بدن in uu gambar gaaban ku fariisiyay India ay madax xoqatay ay Mareykanku Triplis laga qabo Pakistan marka almuhim soo dhaweyntii marka mid ka daran ayay u sameeyeen horta hawada Pakistan marka ay soo galeen wafdiga Iran diyaaradihii miiga loo diray koow mar alla marka ay soo dageen elborka intoonsa ka soo dhaaqin horta waxaa loo riday 22 gantaal soo dhaweyn ah ama 12 ma meelaha soo kale ayaa loo riday ciidamo kala duwan ayaa salaan siiyay sida dhoolatus oo kale loo sameeyay waxaa loo soo galbiyay si ka duwan sidii loo soo galbin jiray madaxda oo dhan waliba hade yani si aan caadi ahayn looma kala harin dowladda Pakistan oo dhana meesha joogtay kulligooda cid meesha ka maqnay taqriiban malaha hadal marka jeedii xalato wuxuu yiri without our missiles يعني hubkeena gantaaladeena la'aantooda wadankeena mar hore ah la burburin lahaa jasla Gaza sidii loo burburin lahaa Iran gantaalada ay haysato waxay awood u siiyeen in cadawgeeda ka baxo oo ka yaacdo yani ay awood u siiyeen wuxuu yiri nooma aysan naxariisteen our old or young كان وايلك أي كان ير وحي قزاء كسمين بالضبط إنه كسمين لهايين نجمعنا أين نهرين جوكسين نقول وضان إنتين أبي يروحون نقول دران أيات لو عذن إيميلات كان إسبتالات عالم ملك الجيل لوين لها لكنه يري وحن هيسنا ديار سنينا أود صواريخ أو ميل البقي جوجين وقتقتي أرنتانا معناها لغما يابو إنان كهدلنا will never negotiate with anyone يعني عد أن كلا هذا لأن أرنت صواريخ لأن مرحب عد أن كرا لقينا مرحب ويجريان وينجري دونا إنا هول مرينا ما هني خصنا مرينا عمل سيقول لك أرنت ناسي طبعا وهرن شنطة إيران أي كعلي سمريكا إسرائيل إلا إسرائيليين ما أنت عارف كيس إسقلاف سنين هنا صارت إسقلاف سنين ما جوكتي كقدر على إيران وحي بربرش سالكين بدن أو جودة إسرائيل كويا الله مربا مدبا صوب حايا أي جوا ولا جالسي شكله مجرو لكن إن عن كلا والغوض إلى هدينا أودنا لهان لهن أنت سنكسر كوبايا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.